waan idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan waxyaabo mucjiso ah oo dowladda Shiinaha ay soo saartay. Dowladda Shiinaha iyo dadka Shiinaha waxaa adduunka looga yaqaanaa dad takhasus u leh farsamada gacanta oo ay Soomaalidu ka faanto. China waxay soo saaraan waxyaabo badan oo aad aqoon u leedihiin, laakiin muuqaalkan waxaan si gooni ugu qasasi doonaa waxyaabo la yaab leh oo sannadahan dambe ay China soo saartay, adduunka intiisa kalena ay uga duwan tahay. waxyaabaha ay soo saareen China waxaa ka mid ah headphone lala yaabay, headphone-ka adduunka oo dhan laba xabba ayaa la sameeyaa oo labada dhagood lagu xiro, laakiin ayagu waxay sameeyeen headphone lagu xirayo wejiga isla markaana loo maqlayo sida caadiga ah ee headphone-ada kale loo maqlo. Waa arrin la yaab leh. Waxay kaloo ay sameeyeen diblad indhaha lagula shubayo daawooyinka okiyaalaha korkiisa oo si caadi ah indhaha loogu shubayo, ruuxa indhaha la ayaa isku shubayo asagoo aan u baahneen cid kale in ay caawiso oo ay daawada indhaha ugu shubto. Dadka Shiineeska ayaa ka cabsanaya cudurrada laisqaadsiiyo neefta ama hawada laisku qaadsiiyo, waxayna badanaa sanka ay ku soo xirtaan marada sanka lagu xirto si aanu kugu dhicin ama uusan ugu dhicin cudurrada neefta laisku qaadsiiyo. Laakiin nin Shiineesa ayaa fikiray waxa uuna soo saaray arrin lala yaabay: warqadaha musqulaha loo isticmaalo oo sankana lagu diibsado oo tishka loo yaqaano ayuu sameeyey bahal madaxa lagu xirayo oo sanka lagu diibsanayo, taasi oo caawinayso qofka cudurka qaba si caadiya baashi oo madaxa ugu xiran inuu waddada ula socdo. carruurta yaryarka waqtiga ay ku jiraan sanadka hore marba dhinac ayay u socdaan, xabadka ayay ku socdaan. Nin jiinaysa ayaa soo alifay dhar loo geliyo gacmaha iyo lugahana suuf ku leh si aysan lugaha iyo gacmaha uga marmurxin, taasi oo murugta ka bixinayo waalidka carruurta dhalay oo ka walwalaya inay carruurtooda gacmaha iyo lugaha ay ka murxaan. Nin jiinaysa ayaa arrin kale la yaab leh sameeyey kadib markuu sameeyey sameecado waaweyn oo dhagaha si caadi loogu xirto, taasi oo caawinaysa dadka maqalka uu ku yar yahay. Kuwaasi ayaa ka maarmaya mashiinada dhagaha lagu xirto in ay dhagaha ku xirtaan ama ay isticmaalaan mashiinadaasi oo la sheegay inay radio active leeyihiin, kuwaasi oo dhibaato kale dhagaha u keeni kara ama madaxa. Midda kale oo la yaabka leh waa mashiin yar oo tarmuuska shaaha lagu shubto u eg, taasi oo si sahlan aad ugu hagaajinayso baastada noocyo kala duwan: baasta dhaadheer, baasta fino, middaa rabtidba waa kuwaan hagaajin kartaa iyadoo wax koronta ayna isticmaalayn. Waa caadi gaariga carruurta yaryar lagu kaxeeyo adduunka oo dhan ayaana laga isticmaalaa marka waalidka magaalada uu ka soo dukaameysanayo ama dalxiis ay u wada aadayaan labada waalid. Mid jiineesa ayaa la yimid arrin la yaab leh kadib gaariga carruurta lagu kaxeeyo markuu meesha gadaale ugu sameeyey meel lugta uu saarto waalidka, kaasi oo si sahlan carruurta iyo waalidkaba ay u raaci karaan. Dadka qaarkood waxaa ku jira ruux aan hurdada ka soo dhicin inuu ruux kale uu ku dhego marka uu sariirta seexanayo, taasi ay hurdada uga soo dhacaysaa. Ruuxa uu ku dhegayo waalidkiisa noqdo, walaalkiis, xaaskiisa ama naagto qabo, qofba ruux ayuu ku dhegaa marka uu seexanayo, hurdana kama soo dhacdo. Waa dadka qaar caadadooda. Jeenes ayaa u fikiray haddii ruuxaasi uu safar ka aado maxaad ku hurdaysaa, bahal yar ayuu sameeyey sida bin aadmiga u eg. Ruuxa uu ku dhegayo oo ku seexanayo aabbihiis buu moodaa ama hooyadiis ayuu moodaa, xaaskiisa ayuu moodaa ama ninkeeda ayay moodaa, sidaas ayay hurdadan uga imaanaysaa. ruuxa markuu magaalada u baxayo isagoo aan gaari wadan oo ay jirto qorrax daran ama roob uu da'ayo, wuxuu ku qasban yahay in uu dallad hore usii qaato uu gacanta ku qabsado. Mid jiineesa ayaa fikiray si dalladaas gacanta loogu qaadanayo looga badbaado, booskii nakatinka ama garabaatiga ayuu dallad ku bedelay. Dalladaasi oo nakatiin ku noqonayso ama garabaati ku noqonayso isla markaasina dalad ku noqonayso.